halaburahan u dhashay Jad wuxuu farshaxankiisa u adeegsadaa qashinka. Magaciisu waa Apollinaire, waxaana ku nool yahay Ndjema oo ka tirsan Jad. Waxa uu tagaa goobaha ay qashinka buuxaan isaga oo rajaynaya inuu isbeddel ku sameeyo. Dadku waxay ugu wacaan naanaysta dhoof oo macnaheedu ay tahay ninkii waalnaa, waayo wax kasta oo arka oo qashin ah ayuu soo aroorsadaa intii uu socday wadooyinka. Waxyaalaha uu soo aruuriyay waxaa ka mid ah fiilooyinka iyo caagadaha si uu dib ugu isticmaalo farshaxankiisa. Waxaan isku haystaa inaan ahay qof u dhaqdhaqaaqa deegaanka, sababtoo ah waxa aan nolol cusub siiyaa agabka wadooyinka daadsan. Shaqadayda waxa aad ka heli doontaa walxo aan caadi ahayn, sida alaabaha lagu qurxiyo guryaha oo qaarkood aan u isticmaalaa fooqa rasaasta, haraaga biraha iyo gasacadaha. Shaqadayda waa mid aan jeclahay oo deegaanka wax badan ka beddelaysa. Sidoo kale waxaan u isticmaalayaa wacyigelin, tanina waa waxa aan rabo inaan jiilka dambe uga tago. Farshaxanka doof waxa iibsada dadyo badan oo ka kala yimaada dunida daafaheeda. Doorkiisa farshaxneed ayaana ah mid aad u muhiimsan. Hal abuurahan ayaa isku dayaya in uu dad badan baro xirfadan si ay uga qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Hawsha hal abuurkan ayaana waxa ay noqotay mid caan ah, waxa uuna helay maalgelin ka timid hay-adda Bill iyo Melinda Gates. Que moi je suis en train de mener.